Herbeidawa jinai. Aye. Dada. Herbeidawa. Herbeidawa. Sin salami. Sin salami. En sanad guru fayla. Sanad guru fayla. En asawe beidawa inan so enarmna wa atoshere bukurad beidawa jinai hadi adrer beidawa tahay like sar share gare. Sahiba bada gersi inan dun sora o. Ina no hara o. Lava. Ina sitay manok tara o. Seda. Ina din diyesh ra o. Afar. Ina diyarad ra o. Ya fi an commenting no so qora home ma tagtamaysh home we tagay aye haaji qabsin aye haaji qabsin aad tagayso aye baawrto we maxaa la ina taray in taray aad tagay aye waka wax dhan we tagay wax dhan we jaad xataa we tagay aye waka maxaa leeda reer beedo wali buu ana wal xun si qora ma waxay ku dhayn beedo wa imaad wa laaba hadde runa oo ha dad badan comment tagay in qori horta beedo bi koyti aashin ka soo tagay aashin beedo bi koyti minin koyna aad dad badan ay yeeri aye beedo mu koynaan laakiin hatta han jeedani aye in la soo dhabey ah hana dhawaaya magaciis elport elport wa shaat gudud shaat international elport ha hadii ay boqoradii atooshara ay imaadaan ay ka soo dagaan ay ka soo dagaan jaamac arma keenin ay joosa keen joosko da keen ya jaamac arma xaragooda jini macna jiniyal subhana adalay ma qabta jini gartay jini bad galaala jaamac miya ah okay marka herbeedow maxaa leedahay hal suuqad maadaama sanad guuradooda ay tahay maantiga ya maanta sabtiina sanad guuradooda way ee waxa leenahay hambalyo tubowa waxan ya boqorad reer xamar walay farsameeyay ana may ku walay guudahay ma shi walayeen een maxaa leedahay herbeedow herbeedow janaay waxa leenahay horta waxa eriyada darad aad ku baray sheek eriyada maxaa suuqa maxaa kamida maxaa suuqa herbeedow janaay aye Herbeidawa. Herbeidawa. Sin salami. Sin salami. En sanad guru fayla. Sanad guru fayla. Ha kanana kaanas. Ha kanana kaas maxaa laga wada. Ku soo celi. Waa celi markala waa dhaadaad. Ha kanana gato. Waa gato keri. Ah. Ay shaq. Sin salami mi. Sin salami. Sin salami. Hey. Maxaa kale. Wade. Herbeidawa. Haye. Haye. Sanad guru fayla. Sanad guru fayla. Miliga ebad ka walbum baradaas. lan wal barada wal kase heesa may may maxaana waayta heesa cusub heesa may may aad horta liin ta kasaase ya halinto heesa anay laba xabo miya maqlaa ay halinto qad laba dooriya u qaaday u maleena hal xabo qad qof iyo iga daa ciyaarta aniga een marka shacabka soomaaliyeed ee ku nool beedaba janaay waxa la beedaba meel sidoon waala demiya runmiya wiligay ma arko beedaba meel laba leeka arkaa bid meel shidan waaye aye meel qurux badan waaye ogaysiis muhiim ah isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Dr. Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurada ku dhaca dhegaha cunaha sanka ee loo yaqaan ANT Dr.ka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah isla markaana dhamaan qaliimada uu Dr.ka ku fulinayo waa lacag la'aan muddada qaliimadaas ay soconayaan waa hal bil qaliimada Dr.ka uu ku fulinayo waa qayb ka ah burooyinka cunaha qoonka sanka ee dhamaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iideysato sidoo kale inta fursadaan ayaa Dr.ka wuxuu ku haya fiisato dhegaha cunaha sanka ee afka oo laga fiisateynayo hab casri ah Dr.ka waa Dr. ku xeelad dheer cudurada aan soo xusnay si aad ugu faa'iideysato qaliimadaasi uu sameynayo Dr. Firas Maxamed waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ee faano way ka dhantahay in la faaniyo iyo in la amaano way ka dhantahay laga ma yaabo buusnaa lagu ma sheego yaa buusnaan inta leelo ugu imaada waayagan dabag intiintan jeeda ii een asxaabta marka marar badan waa dhaadeen gobolada ee maamul goboleedyada imaada Hirshabeel waa tagna waa aragteen beedabaan tageena aad wiliga misaana maaha wiligay ma tagin hadda taga garowaan taga doorashada shacabka arwaa inaan soo tabi garow beedaw koor marsi beedabaan taga ha ko mudas garow ba ha aye boqoradan waa taway iraaceysa boodi kar ahaan mushal yaraan boodi kar xaalina way xanaaqday
فيديو اسوكلي كحنا اخذ وا كحنا اخذ فيديو كما قفل هذا كور بقرات بيد بجناي بقرات الجوار الجوار ما حي وصاد ثاني ها وايد بسم الله توكل لكن بيد داديلت غبداني بقرات بيد بجناي اي سميله كسو جيدا يا كل داديل حور لكن بقرات الجوار ساود ارسه سادس بقر ما بدي كريوان جوهر جوهر هنا ده سامليان ماي جوهر جوهر بقرات الجوهر هذه هاد بقرات الجوهر بقرات بيد بجناي ميت قاده يا labadooda mid qaadaade labadooda isku qaadanaa waxa isla marba hal la door maxaa yaani ashaab adu waxaad leedahay aad aad boqorada jawar boqorada waxa sooraya cun kar ilaana le mal cun kar ayol basar maay haween walba soor mal cun karo ay walba soor wax ku fiican ma jiro maalinta sabtiga ku beegan waa maalinta sanad guurada ee baydaba janaami maamulka koonfur galbeed ee boqorada waata way soo qalab qaadatay daray soo gadatay way isoo diyaarisay maxaa kaleeda ani soo diyaariyey horta beema waa sugi lahayn ee coffee daw baby cash masses coffee to my guriga u safay haye wiilka almara coffee gada intee geesale ku jir subhanallah nin wiilka soo barbaqaan ka ciigada ma waydiyaan kooda ee saalanka noo qad shib dheer reer baydho janaay salaam haye ee reer baydho janaay meel walba soo roogar salaami walba sin kaan bilay okay thank you walba sin kaan bilay 17 ka november ee maalinta calan saarka koonfur galbeed Soomaaliya meelo bujroogdan walba sa madaxdin dhalinyaradii dhamaantii walba singalaha sagirkii ni kabiirkii hambalay hambalay singalaha walba fadaa inta aan ku qaada heesiyar oo calanka ah ayay noogu tuu yelsa laanki sawaro tajay hale sidii fadaa bis santiyeewa sagirkii kabiirkii surmees madaxoonte salansar ku heli markale laanki sawaro tajay hale sidii fadaa bis santiyeewa sagirkii kabiirkii surmees madaxoonte salansar waatan boqor herbeed oo janaa inta siin ku salaami laanki inka saanatay barada waa lagu waay goos gooska maxaa waa rag priyahan goosgooska waxa waayay sanad guurada ku diyaarin wayaan ee waxa waa dharkii la soo raadiyo baby cash ma jirmo baby cash ma jiro ee waxa waa suuq la tago dhar la soo raadiyo dharka qaada leed qaabka xarqaamada waxa waa jam fanteen wax badan aa isku dabarid wayaa abdalla isku diyaarin wayaa halkaan aan naga soconaysiin maanta xafladana welcome aan leeyahay lebis waa soo diyaaris lebis ka soo diyaaris xamiga maqan ya xamiga maqan ilaanka hata priya saarnaaya ilaan waa saarnaaya na make up padila laho waxaan buriya ee sabtiga sameysanaya insha Allah duu Allah idmo way gartay ee buriyahana xogaa shaqale ku mashquule ay saab kareer bay dhaban wali bisinga salaam dadka oo markaa gambisid ama maqanta dhaaya baby cash waat maxaleed dadka oo markaa maqanay dhaha baby cash waatay boqorada bay dhawajanay waxa waa eedeynta iga dhaafaan ari baby cash ma wadanin ma fahanteen yuro waa laga soo doono iyo malaysia laga soo doono aan misdhahooy waagan fahanteen in wiilasha qaaradaha kala joogo iskaabulada ku aana xamra ay wadaara leh aye xamra noo wadaara leenahay gabdha badan aan joogo ee wadankiina buraqa kusoo dhawaada leh wadamada islaamiyad ka soo baxa marka saaxiibada waxaan idin leenahay fiidiyogan hadii aad reer bay daba tahay caawa hambaliyo soo qor si sheer garee saaxiibadaada gaarsi waa cato shara boqorada bay daba jiray cameraman gudu durdura nagala socoteen hala kala kiciyo nabad gali dr samir maxamed oo ah dr-ka xarunta fayo clinic waxa uu ka dabeynayaa dhammaan cudurada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada finanka wajiga cambaarta go'go'a timaha hareeraha wajiga waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wajiga finanka wajiga honqorta iyo dhammaan cuduradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo ama gaar xarunta muqdisho ee ku taala isgooyska tabka Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba ka daaweynaysa cudurada maqaarka iyadoo doktorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacayo xarun ayuu ku leeyihiin